وسارده أرمها دينته هي أوقافته وحيها كان سو واضحة وأن لبس لهين أي وغشها جين إن أي كقاضيان طلابة الشرعي أولي هاي نكاس سلوغة عبال مريو وحيد دي القافة أي كيمي كان هنا أولو كلا أركيد ونانكرا أفكارتو وحويا وإسخلاف كرتا لولي بوح وحيلتها يبو أرنكرا دينته إنو ملها وحيلتها دينته إنو هو اتباع والراعد وحي إلى هيري يا وحي النبي محمد عليه الصلاة والسلام كسقنا هذي كل ما أنت وسارد دينتي وقفت السبالي لأن أي كوي شيء جد الشريعة هذا قلها وكلا ده السبالي لأن يسلو كله وسيرك دينتي وقفت السبالي لأن أي مرك وصيد لا ده أوربين تسوه دشرة أي الله لين حلب بس سكي يسلو كله وسيرك دينتي وقفت السبالي لأن أي واحد كهل لين هذا الحين معلمي جد بيسد شرته إسلامر كاسينا واحد كتشو بين باق شلا يكسر يري هوي كسبالي لأن إسلامر كاسينا كواسي أو كباقي اللي حرو نلقو مجابو داعي صالح wasaaradda ana masuul ka ah cid fadwoonaysa ee waxa weyn dalkan iyo dadkan u fadwoonaysa aan wayna badan yihiin culimadeena xaq u leh ee waxa weeyaan arrimaha diiniga ah ee marjaca ee masiiriga ah loo noqon karo qof waliba iska ma hadli karo waayo waa diin waa raacid waa aqoon ma aha aragti taana waa inaan isla ogaano ma aha dictatorinimo ma aha wasaaraddiiba afduubtay ma aha kaligeed baa u talisay waa wax ilaahay xaqiisa ka yimid tana waa inaan isla fahanna cid kasto oo ku xad gudubta oo shariicada meel kaga dhacda dalkeenan aynu joogno oo diinteena meel kaga dhaca dhamaanteenba waxay nagu wada waajiba inaanu waxa weeyaan gacan ku qabanno oo ka joojino hadduu yahay ninka magac leh waxa weeyaan caytamay ee hebel saalax la yiraahdo iyo hadduu yahay cid kaleba waxa weeyaan qof kasta iyo hadduu yahay maxamed xaajaran kan idin la hadlayay wasiirka hadduu shariicada meel kaga dhaco waxaynu xaq ugu leenahay oo waajib inagu ah in laga joojiyo oo waajibkiisa la mariyo hableheennu iyo dumarkeennu sharaf bay inaga mudan yihiin ilaahay baa sharfay nebi maxamed baa sharfay waxaynu wada garanaynaa inay suuraddan oo suuratu nisaa idaho haweenka loogu magac daray ilaahay samada ka soo dejiyey waxaynu garanaynaa dadkii ugu khayrka badnaa inay haweenku ka mid yihiin oo ay khadiija ka mid ahay waxaynu garanaynaa inay bint cibraan ka mid ahay waxaynu garanaynaa in caayisha ka mid ahayd waxaynu garanaynaa dad taariikh leh ummu salama inay ka mid ahayd waxaynu garanaynaa haweenkeennu kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba kuwa ilaahay jecel yahay oo waxa weeyaan oo sharaf badan inay yihiin waxaynu ognahay maanta diinteenna iyo dunyadeennaba inay haweenkeennu gacanta ku hayaan inta badan oo raggaba kaga horreeyaan oo ay tahay mar inaynu kula shaqayno marna inaynu ugu ducayno marna inaynu isu garab taagno hooyada tamaandhada iibinaysa iyo hooyada laxuuxda dubaysa ubadkeennay jaamacadda kaga saarta ilaahay dartii waynu gaari doonaa mar aynu dar yeelo oo iyadoo gurigeeda joogta ubadkeedu jaamacadaha ay bilaash u dhigtaan waana dariiqa aynu ku socono waana ta waxa weeyaan dariiqeennii banaa sharciga ahaa ah dowladdeennii ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aasaasayna saboolnimay ku bilaabatay qaninimayna ku dambaysay waxa weeyaan dariiqeeda haddaynu mar kitaabkii ilaahay iyo diintiisii si wanaagsan u qabsanno taana waynu ka bogsanaynaa laakiin inta ay haweenku xaggan iyo xagganba ka shaqaynayaan oo diintii kobcinteeda iyo kordhinteeda miskiin kalkaalka maanta aynu isku dhex noolahay amniga iyo ilaalintiisa guriga iyo ubadka korintiisa akhlaaqiyaadka iyo wanaagga dhisidiisa dhaqaalaha iyo abuuridiisa maxay inaga mudan yihiin waxay inaga mudan yihiin inaynu garab joogsanno inaynu la shaqayno inaynu inaga mas-uul ka ahayne inaynu mas-uuliyaddeennina qaadanno inta ay hayaanna ku garab joogsanno cay iyo xumaan ma geeyaan mana u dhowaa shareecaduna qof waliba xuquuq baa ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummadda rag iyo dumarba waa la yaqaanaa waxa weeyaan intaa ciddii ku xadgudubtaa ilaahay ma oggola diinteennu ma oggola waynu waxa weeye ku dhaqmaynaa waynuna ka ilaalinaynaa shareecaduna waxay u jirtaa in dadku nabadgelyo ku noolaado inuu wanaag ku noolaado
inuu horumar ku noolaado inuu islaamnimo ku noolaado intaa wixii khalkhal gelinaya ee wax yeelaya waxa weeyaan sharciga ayaa la marinaya cid kasta oo ku xadgudubta sharciga inuu marinayna eedaha nabadgelyadu waa wargashan yihiin cid kasta oo buunbuunisa oo si khaldan uga faa'iideysata oo waxa weeyaan aan waafaqsanayn shareecada waxa sharcigeenna inoo ogol waana la marinayaa hal ogaado maanta waxba inagama xuma balaaya ma jirto khilaaf diin iyo dalkeennu ma laha dalkani waa dal sunniya waa dad ilaahay subxaana wa tacaala dad keliya ka dhigay waa dad ehela waa dad muslimiina waa dad sunniya waa dad waxa weeyaan diintooda iyo culimmadooda ay waxa weeyaan dariiqii saxa ay haystaan sheekh muuna ayaa kelmad tiri sheekh muuni si dawaaciyatan ah oo aan la soo qasbin oo aan loo hanjabin oo aan xumaan la odhanin ayay wasaaradda u timi sheekh muuni waa ina saalix ah oo maxaan ku dhahdaa il wanaagsan oo fahansan exactly waxa ay leedahay waxa ay ka hor tiri macallinkeedu hortiisa waa maqlayseen inay tiri macallinkaygii baa hortayda fadhiya kelmaddaa waan ku qaldamay aboolashaasina waan ka bixiyey wabaarak allahu fi wajasa allah khayr laakiin kuwii ka ugaarsanayey maail cakr biyaha dhiirigale kuwii ka ugaarsanayey waxay yidhahdeen waa la qasbay madaxaa lagu dhuftay xuquuqdeedii baa la duudsiyey dumarka xuquuqdoodii baa la duudsiyey wa ilaa daalik abadan ilaahay baa yidhi walaqad karamnaa bani aadam waanu karaamo yeelay buu ilaahay yidhi bini aadmiga bini aadmiga rag iyo dumar bay ka kooban yihiin ilaahay baa ciseeyey dumarka ilaahay baa sharfay ilaahay baa wanaajiyey duuntooda ku qurxiyey ku wanaajiyey oo ku jecelahay madaxa noo saarayihiin kii allaale iyo kii sharaftooda iyo bunaagooda iyo quruxdooda iyo dadnimadooda ka hor imanayana mahmaayo ku ruuxu dulaade